iyagu wasaaradda isboortiga ee Soomaaliyana ugu baaqay in arintaasi ay dardar geliso. Warbixin umuurtaasi ku saabsan waa kan wariyahayaga Xuseen Nuur Geesey oo warka noo soo diray. Kulanka naadiyada isboorti ee kubadda cagta ee ka dhisan magaalada Muqdisho ayaa waxaa isugu yimaadeen in ka badan 15 naadi, kuwaasi oo maamuladooda ay uga wada hadleen maalinta loo qabo inuu isbeddel ku yimaado hoggaanka xiriirka kubadda cagta, iyagoo hoggaanka xiriirkaasina ku tilmaamay inuusan ka soo bixin kaalintii looga fadhiyey ee horumarinta xiriirka isboortiga kubadda cagta ee Soomaaliya. Bashiir Salaad Barre oo ka mid ah maamulada kooxahaasi kulanka ka qayb galay ayaa ugu horreynba ka warbixiyey ujeedooyinka kulankani. Oo ay ka soo qayb galeen kooxo gaaraya 16 kooxood oo ka tirsan 25 kooxood ee stakeholders-ku ah xiriirka Soomaaliya kubadda cagta iyo kooxihiisa. Dadka milkiida u leh kubadda cagta Soomaaliya ayaa matqan halkan ka soo qayb galay 16 kooxood oo ka mid ah oo dhammaantood iyada oo ay isugu yimaadeen duruufaha jira awgood magacyada naadiga sadan xusno waxaa ka mid ah naadiga dekada, waxaa ka mid ah naadiga Fenus, waxaa ka mid ah naadiga Top, waxaa ka mid ah kooxda kubadda cagta ee Kamal, waxaa ka mid ah kooxda kubadda cagta ee Gasco, waxaa ka mid ah kooxda kubadda cagta ee Standard, waxaa ka mid ah kooxda kubadda cagta Banaadir Telecom, waxaa kaloo ka mid ah kooxda kubadda cagta Midnimo ama GMT, waxaa kaloo ka mid ah kooxda kubadda cagta Jamhuuriya, waxaa ka mid ah kooxda kubadda cagta Geeska Afrika, waxaa ka mid ah kooxda kubadda cagta Gasco, waxaa ka mid ah kooxda Hilaac, waxaa ka mid ah kooxda kubadda cagta Gandaale Abgoy, waxaa ka mid ah kooxda kubadda cagta Albeder, waxaa ka mid ah kooxda Bariga Dhexe. Ayay maanta qabteen inay ku cadeeyaan mowqifkooda ku aadan musabaqa kubadda cagta Soomaaliya. Kooxaha waxay isku raaceen in aysan jirin xiriir ay aqoonsan yihiin kulkood, inaysan wax aqoonsi u haynin nimanka xiriirka sheegta. Haddeertaan waxay kaloo kooxuhu isku raaceen dhammaantood in ay diyaar u yihiin kooxuhu in la qabto doorasho ku meel gaara oo degdeg ah. Sidoo kale Cabdi Jiino Alisow oo isaguna hogaamiya naadiga dekedaha oo ka mid ah naadiyada isboorti ee ka dhisan magaalada Muqdisho kuwooda ugu adadag ayaa waxaa ugu baaqay wasaaradda dhallinyarada iyo isboortiga inay qabato doorashooyin xor ah oo ku aadan xilka xiriirka kubadda cagta ee Soomaaliya, isagoo ururka FIFA-na ugu baaqay inay doorashooyinkaasi usoo dirsadaan goob joogayaal caalami ah oo u kuugelaya sida ay u dhacayso doorashadaasi xilka guddoomiyenimo ee xiriirka kubadda cagta ee Soomaaliya. Intan meeshan fadhida 16 kooxood guddoomiyaashood ah waxaan garanay kadib markaan aragnay dhibta iyo xumaha ka taagan xiriirkii Soomaaliyeed ee kubadda cagta inaan caddayno mowqifkayna ku aadan arrimahaas. Kow, in kooxaha halkan fadhiya uusan jirin hal xiriir oo Soomaaliyeed ee kubad cag ee ay aqoonsan yihiin. Labo, in muddo 4-5 sannadood ah ku dhowaad ah aysan jirin wax horumar isboorti ee ku aadan kubadda cagta ee soo gaaray waddankan, hadday noqon lahayd FIFA iyo hadday noqon lahayd kuwa local ah labadaba. Saddex, waxaan soo jeedinaynaa in la qabto doorasho xor ah oo ku meel gaar ah oo aan leenahay FIFA lafteeda ama urur goboleedka Afrika ama CONCACAF ha u soo dirsadeen goob joogayaal ama guddi wax ka qabta doorashooyinkaas. Waxayna tilmaameen inay la laabteen kalsoonidii ay u hayeen hoggaanka ugu sarreeya ee xiriirka kubadda cagta ee Soomaaliya. Xuseen Nuur Geesey.